إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون الله نحرسته وحن هل كان تحسي تيران يله أنا قدر يا قويسكي يا قرابدي يا بحدة سي بي اي آن أني قنو كمي دا حي اي وكبا حي الله نحرسته كيري دي نحن تبنيد اي كتمي دي صاحب كي والال كي أنا وضا شقين نني اي أنا كوضا ترسانين بحدة تلفشن كي سي بي اي ducaysanay xiis abdi oo habeenkii xalay aan ku geeriyooday magaalada Hargeysa runtii walaal qaali waxaa kulli nafsu daaqatu muqaf kasta ama naf kasta geerido way dhadhaminaysa walaalkay waxan uga baryayaa Ilaahay inuu naxariisti janna ka waraabiyo aad baan uga naxnay laakiin waa xaq waxaan leenahay Allaha ku naxariisto walaal qaali waxaa karti badan si tiiraan yala la qaybsanaya baxda CBA iyo qoyskii iyo qaraabadii walaalihi Allah uu naxariistay isagana Ilaahay ka dhigo marti la jecel yahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.